أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. دغوني دبكابة أهي حنوم علينا يا أنا معناها فهمي كرتان هل كان كوس عضنا أنا يدين دليلين دونا إن شاء الله بإذن الله الكريم. ما توحن دوني أنا كهاد لو يقول الواتساب وحروينا كهاد لو ما ملك السومالي اللي انكتشرة إلا بيبكا إلا بيب نوين وسلطانة وبيش الدحاء أي النظام كده هو كل شيء نظام كالبيبكا كالمادة اللبيبكا هذا تغنى الصومالي وحوي والددق يلا بسكتشرة قالوا واحد تدار هيرمافرادايت وحوي مركو نين يناقش كتشرة وي مخلوق نوع سمر مربع إلى هي أبورة سويت نقرن مركا ما نقول نسميت أنا كحال هذا ولا يجي قاضو لكن نين اسمه او اساغه اي افكيسه كسو بخداي انو بيشيد waxay ku dhaqmaan ay tahay nidaamka lebebka iyadoo daliil aanan idin tusayta waxa se ka horaysinaya walaalayaal heesti hadda soo qaatay ahayd dogonay dabkaabe dogontu waa dogon waxa weey waa qof aan ilaahay xagga maskaxda ka dhameystirin weey oo wax weyn si ka yihiin دقنينا دي غرغر ماله ولالكي دو ما غرغرتو نفتي دو ما غرغرتو درسكي دو ما غرغرتو ووحي دو دنبا ضيعنا مركا دبكي دو ما يرا إلهينا وحيابان لقيد دو عيستي كمتا إله دقن حناقا أبورين حنالا ولا ليسين هياني نقيد دالان ودعوين كاللو بهين لقيد دو عيستو هادا واساك وحاني دين تو سيار diable in one ka meshayda hadii aad dib ugu noqotaan aan ku soo qoray saaka waxaan ku soo qoray bal dib u akhriyo waxaan idii Ethiopia ayaa maxaarada markuu qof ka dhinto ayaa waxa u caada ah markuu qofku dhinto inay u ooyaan muddo asbuuc qofkii Ethiopia yaqaan one complete week 24/7 habeen iyo maalin ba qofka loo baroranaya حتى لو يسوع سدوى ادكتا ان قف اسوع دم برورن كرو هدي هبين مركا وحول بدا وحبا لو هلا وح لو هلا ميل لو مرو وحول با مركا ايتوبيا وها عادا دد با جيره ايغا لو سو كريستين ايو اويان ميدكا ريركا كدنتي حد اوغو اسغو ريركن وح كدنتين شغاو كوليه ما جرتو عاد وما غلو إذا يسقى كما ديوان سيمبول نوك هالي حوغا يرو لعاقا لسينا يعان معنا لهين يأين يرو قادو قرابا وميلا فريستو أسبوع عرير كاسي ومرتي أهانا يان عمتا دا يري لسينا ييوحا هل كاسو قف كاسي كبرورانا يا بالأمريكا إلهي مركا أوهين تيبا بروفيشنال ونغطي إنا يو أوهيان قف كالا نبكيس حد ما يأك قالي هل كا إلا شاكا والي بشر وحبا يكوتي ماد داي وحا قالي beldul baanta leeyda gar ahaan qolada reer laas aanood leeyda ayaa ta gashay dulbaanta isku mooda jiray inta sheegata laas aanood ayaa ta gashay waxay noqdeen dad la kireysan karo oo hadii dad dhaawacayeen ama dhibaateysan la oran karo noo baroorta ogow hadii isaga dani ugu ma jirto baroorta qof kale oo dhibaato ku dhacday ama dad ka dhinteen buu baroranaya وانا نسيب در ربنا آدم كو درجة دا هدو قارو والكا وقو حسيسا وحرجين انا تسانا اي مغليسان نمان تيم با واي وحان ادو تو سايا هدو تا دليل كيدي خير لاس عانود بالا ديلا دي يرد داوضا الانا دقيستا فضلا وبحساركم فالا يرنا وانكا بحين دونا كدب وحانو قد بي دونا مركا دمانا بغور كيان دي شيغي اما سلطان كيان دي شيغي ee isaaq ee nidaamkooda ku sheegay nidaam labeeb labeeb kelmaddaas uu isticmaalay labeeb si aanu dhageysta marka waxaan ka bilaabayaa qoladii reer laascaanood ee ahayd qolada la kireystay ee marba qolow ooyda ee iska danlaawayaasha
iska damiir laawayaasha ah ee caqligoodu aad iyo aadka u fooraro oo aan kala garanayn wax dan ugu jirta iyo wax aan dan ugu jirin ee ilaahay duleeyay ayaan caawa idin tusay. May ka deyn maayo aaminaya inaadeer. Runta waa in la sheegaa, runta waa in la sheegaa, runta runta aynu ku ballansannahay. Markaa bal hadda ila daawada, allaan idinku dhaarshay bal dadkan ila daawada. Cabaar buu soconayaa, idinka dhexgeli maayo hasay faalladayda ka dambaysiinayaa. Marka in yar isuga, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, aan ku jeediyo kamaradda xagga videoga si aad u daawataan. Fadlan, fadlan wa bilixsaanakum. All right, I hope inaad arki doontaan. Wakaa daawada hadaba reer laascaano si wacanna u dhegaysta. Waxaa ku qoran meesha cinwaanka mas-uuliinta xisbiga wadani ee gobolka Sool oo uu cadaro ka dhigay banaanbaxyo iyo baaq ay u dirayaan maamulka Muuse Biixi baa laga yaabaa inay dee inta dambe kuma qorne, bal anyhow dhegaysta waa kuwane. Dadkii aan idiin sheegay ee dallaawayaasha ee la duleeyay ee aan damiirka lahaynan damqanayn ee xumaha iyo samaanta aan kala garanayn ee waxa naqusnima ugu jirta iyo waxay wanaag ugu jira aan kala garanayn, allaan idinku dhaarshay la daawada. xisbiga wadan ilaa iyo hadda xadhigii wuu socdaa berbera iyo gucawdan iyo hargeysa dadkeedii waa wada xidhan yihiin soola. Sidoo kale dirqi baan ku hadlaynaa, waxaan xambaaraynaa in laga soo horjeesado xorriyadda, xorriyatul qowlka in la xidho, saxaafaddii baa xidhan, wixii aanu shalay ka hadalnay baa xidhmay. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in dalku isbedelo, isbedel sameeyo, dalku inuu isbedel sameeyo. Waxaa fadhiya xildhibaanadii ee 30 sanadood joogay baa weli fadhiya. Waxa weeye dalku isbedel buubay, caburinta caburinta dalka ha laga daayo. Xisbiga wadani wuxuu u abuuran yahay inuu wax toosiyo, inuu wax qalloociyo, iyo inuu mudaharaad dhigo, iyo inuu wax amaariyo. Midna uma abuura. Iyo cagajugleynta xusbiga kulmiye ee ay ku hayaan wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo jananka ciidanka booliska haddeer la magacaabay. Waxaan leenahay xusbigu meeluu jooga waa isku talo, waa isku mowqif. La shaqayn maynu komishinka ee khasabka lagu ansixinayo ee xaqdarada ah ee xusbigeenu diiday. Waxaan leenahay meel kastoo gobollada ay joogaanna go-aan baynu ka qaadanay, gobol kastoo gobollada ka mid ah. Isku mowqifna wadani ha noqdo, wadani ha noolaado. Waad aragtaan hawshu meeshay marayso. Madaxweynihii dalka loo doortay sida uu leeyahay weriyaa la xidhayaa, waxaa xidhan xusbiga madaxdiisii. Dastuurkii la mari maayo, sharciga la mari maayo. Waxaan leenahay sharciga Ilaahay inoo soo celiyo, sharciga Ilaahay inoo soo celiyo. Saaka halkan waxaa ka dhacay in la qafilay xafiiskan inu taagan nahay. Laba jeer baa la qafilay, waa jebinay, waa gardarro cadaana, waa caburin. Dadka waa la kicinaya. Dumihii gobolka baa la xidhay bilaa sharci lahaan lagu kaxeeyey. Jidka lagaga soo reebay oo aanu shacabku kacay oo laga soo furtay. Waxaanu leenahay halkan saaka waxaanu isugu soo baxnay hadaanu xusbiga wadani. Anigu waxaan ahay Sultan Ibrahim Maxamed Muuse, Sultaanka gobolka Sool. Waxaan saaka halkan u imi inaan muujiyo taageerada aan u hayo xusbiga wadaniga ee kulmiye. Xusbiga isbedel doonka waa waqtigiisii way dhammaatay cabuntii iyo haddii waqtigii waxba waa dhammaaday. Waxaa la gaadhay xilligii isla xisaabtanka, waxaa la gaadhay xilligii wadaniyadda, waxaa la gaadhay isbeddel baa loo baahaya waddan ku baahaya. Waxaan halkan fariinku uga dirayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi. Waxaan leeyahay madaxweyne, laguma dooran inaad ku mashquusho xusbiga wadani, ku mashquusho
inaad mucaaradka ku mashquusho waxaa lagu doortay dalka inaad dhaqaajiso halkii madaxweyne hore ka hayay inaad ka dhaqaajiso inaad wax kordhiso inaad wax dulmiso kumaana dooran cod baa lagugu soo saaray waxaanu leenahay madaxweyne maad garan maad garan maad garan wixii lagu doortay mawle waxaanu cambaaraynaynaa cid kastoo cabuurinta madaxweyne kugula socota waa cambaaraynaynaa si nabadgelyaha baanu ku hadlaynaa xornimaanu ku hadlaynaa bureyska iyo gobol waxaanu ka codsanaynaa inaan nala cabuurin codkayaga xaq baanu u leenahay waa muujinaynaa waddanka isbeddel baanu ka samaynaynaa haddii ilaahay wixii xun waa ka qabanaynaa iyo madaxdii xisbiga wadani annagoo ka jawaabayna baaqii guddoomiyaha in gobolladoo dhan laysugu soo baxo la muujiyo dareenka lagu diidan yahay cabuuriska cadaadiska waa in si deg dega xorriyadoodii loogu soo celiyaa madaxdii la xidhay ee uu ka mid ahaa fayeenka xisbigu xogeyihii guud ee xisbiga guddoomiyihii gobolka saaxil ee xisbiga wadani saaka halka laascaanood waxaa ka dhacday dhowr qafil baa lagu xidhay xafiiskii wadani ee xisbiga dhowrkii jeerba waa la jabiyey waxaa la kaxaysay guddoomiyihii gobolka xisbiga dadweynaha ayaa ka soo reebay waxa annaga naqta kooray ee maalin walba aad kii soo baxaba ud xidhayso ama aqalkiisa loogu gelayo waa mas-uuliyad xumo mas-uuliyad xumo weeye madaxweyne waa mas-uuliyad xumo madaxweyne waa mas-uuliyad xumo madaxweyne waa mas-uuliyad xumo mas-uuliyaddaada ma dad kalea ku shaqaysanaya mise adaa ku shaqaysanaya waxaa tahay dhexdhexaad madaxweynehii adduun soomaaliland baa tahay madaxweynaha marba haddii meel kale xitaa uu ka yimaado dadku adaw madaxweynaha madaxweyne ha iskaga ciyaari sharafka bal inta dambe intii hore tagtaye bal inta dambe ha iskaga ciyaari madaxweyne dad maanta ma haysatid madaxweyne maanta dad ma haysatid madaxweyne dal ma haysatid raggaagii iyo dadkaagii waxaa lagu cunayaa gidaar walba oo lagu laynayaa oo lagu maalinkan maanta fadeexadaynayaa waxaanu ku leenahay shaqaalahaagii waa liitaa lacag ma qaato shaqaalihii waa liitaa askartii waa liidataa lacag ma qaataan ina shaqeeyaad leeday maxaa lagu shaqeeyaa dee waa waxbasa umaaha muuse muuse waxaanu leenahay annagu waxaanu nahay somaliland somaliland dariin baanu nahay ma nihin annagu dad maarida hase ahaatee waanu kula xisaabtamayna xisaab bay naga dhexaysaa dadku ilaa maanta iyo maantaad shaqaysay wixii qabyaalad baad ku shaqaysay shaqada qabyaalad baad ku bixisaa shaqada qabyaalad baa lagu eriya kuwa kula jooga iyo adiga anagu kala garan mayno meesha arrintu ka soconaysashacabka waa kulmiye maanta waa kala dire wuxuu muuse meelaha marba ka yaraha isagii raggiisu wadani xamar buu u socdaa annagu xamar ma socno somalilan baanu xamar ma socno somalilander baanu isaga marti ugama nihin saxaafadii hon kabel oo ah saxaafadihii ugu da-da weynaa wadanka lagu xidhay wax dhibaataa
dadkaasi geysteen aanay jirin sharci maxkamadeed oo lagu xidhxidhay aanu jirin ee lagu ciqaabay ummaddaasi ciqaab aanay galabsan. Xisbigu waxa weeyaan xisbi qaran. nasiib darro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku soo noqday waanigii. Waxaan u malaynayaa heesta iyo dadkii hadlayay inay isku dabaqan yihiin, waayo doqonta danteeda ma garato. Guda kale intay asalaysaa gudaheedu qurma. Nimankan iyo naagahan adeerkaysana meesha ka hadlayay dad bay igu xigaan. Nasiib darro. Waxa ay dacwoonayaan iyo cidda ka dacwoonayaan waa laba nool madeera. Ninkale ciro iyo ninkale musabixi waa laba nool madeera oo isku habar magaad leeya oo niman isaaq ah. Kulmiye kuma jiraan oo waxba kama aha. Wadani kuma jiraan oo waxba kama aha. Ucid kuma jiraan oo waxba kama aha. Waa saddex xisbi oo saddex reer oo walaalay oo wada dhashay ay wada leeyihiin. Soo idinkumaan maahmaahin amxaarada marka qof ka dhinto dad bay soo jeertaan u baroorta hal asbuuc. Typically waa kuwan oo kale hadaba reer lascano waa nooca baroorta loo soo jeerto. Xoogaa yar baa la siinayaa saqajaana maalinta qadadeeda ah, garaabo yarna in loo raacshaa dhici karta. Halkaasay kuu barooranayaan baanayay balanbalanay hoognayay xabashadu madaxa iska garacda inaad aragteen iyo in kale mooyaan oo dhulka isla dhacaan. Typically waa kuwan rag iyo dumar wixii meesha ka hadlay. Dad damir le maaha, dad dadnimo le maaha, dad damqadan maaha, dad dareen le maaha, dad Ilaahay dulleeyey wey, waa dad Ilaahay dulleeyey wey. Bal maxaa kaaga 15 waxa Hargeysa ay isku haystaan ilmadeerto. What is in it for you? Soomaali waxay ulan jirtay what's the 15 for you? Maxaa kaaga 15 Ingiriis u bedelay, laakiin what's in it for you? Waxa kugu jira maxay tahay? Hey, abuuriska aad ka hadlayso ilaa 2007 baa lagugu hayay, adaana isu keenay, adaana soo invite gareeyey, intaaba waa lagugu hayay, waa lagu xasuuqay, dumarkaaga suuqa lagu dhex kufsanayay, lagu dhex qaawinayay, jeelka inta lagu xiro ayaa lagu oranayay lacag ka bixi gibira aad ku furato gabdhahaaga iyo xaasaskaaga iyo dumarkaaga. Ragaaga inta la qabtaa mandhare iyo meel daran laga tuuray, magaalada dhexdeeda ayaa xabad lagula dhacay, ama lagu oranayay inaan gumeedyo inaan gumeed ku dhalay. Wasakh ya abna wasakh. Waxaad ka odhan kartay ma jirto. Maxaa taa uga mudaharaad weyd? Maxaa taa uga damqan weyd? Ta adiga ku saaran maxaad uga damqan weyd ood uga damqanaysaa mid nin kala saaran? Dhibka habar iyo is lagu hayo iyo nimanka la garajis maxay ku dhibaysaa oo adigu ay taada ku dhiibi weyd? Ma taada ka horeysa mise ta qofka kale? Ma adiga awala oo dareeg eeg qofka bini aadamka marka waxay isagu xanuunsanaya xanuunka keligiisa dareema dadka kale lama dareemaan. Waxa ay la dareemaan naxariis ay u naxariisanayaan qofka
ayay dareen tusaan laakiin xanuunka haya ma dareemaan adiga dareenkaagii meeh markii lagu ciqaabay lagu karbaashay lagu dulaynay magac xumo iyo si kastaba lagu dilay where were you don't you feel miyaanad dareen lahayd maxaa ninka kala dhibka haysta uu kuu damqayaad uga baqbaqleeda lasacalad usoo baxaysa calburiska hala jooji kan hala jooji oo adigu weligaaba waad iska cabursanayde inta kuu hadhayna waad cabursanaan doontaa maxaa ninkaa kale caburkiisa kaa gala alla dulleeyow alla dulleeyow maxaa miyaanad ilaah lahayn miyaanad damiir lahayn dhagahaagi iyo afkaagu miyaanay ismaqal miyaanad maskaxdaad oo aanay shaqayn aanad xisaabtamin halka aad taagan tahay dadnimo halkii ugu hoseysay baad taagantahay intiini meesha ka muuqatay iyo inta kale daydiin qarsoonba nasiib daro waxaan haddaba idin tusaya wixii aad ka duulayseen aad ka degdeg lahaydeen aad ka waxayseen sheekadii oo dhan waxaasoo dhammaystirinin lehe boqol buur madow ood si wacan u taqaanaanoo habar jeclaa isagana haddaan idiin daarayaa dhegaysta waxaad u dhimanaysaaneed u qaylqaylanaysaan ayuu gebigeediiba micnayay definition buu ku sameeyey waxay somalilan tahay iyo waxaanad ka baqbaqleedihiin bal halka aad markaa ka soo gashaan dhulbahantow qadiyadda isaaq ilaah baan idinku dhaashay bal itusoo dib isugu noqdo ilaahay karaamadda idinka qaad karaamadda alla idinkama qaadina idanka iska qaadee bal hadda waa kan boqol buur madoo isna si wacan u dhegaysto isna waan idiin daynayaa markaa ii sharaxa halkaa bal waxa halkaad ka soo geli kartaan qadiyadan iyada intaa keliyaan saaka idinka rabaa hadal badani ma jiro hadal badan oo aan badinayaa ma jirto si fiican u dhegaysta intiinayla joogtaa inta kalean jooginna way iman doontaa way waa kana dhegaysta isagana allahuma salli calaa maxamed hada huwa the so called king ninka boqorkiisu magacaabay boqor shaydaan waa kana balsena dhegaysta bal hadda si wacan isna u dhegaysta waa kaas somalilan ayaa waxa uu sheegay inaanay waqti xaadirkan suurtagal noqonin inuu iscasilo cabdirashiid riya boqor cismaan aw maxamuud buur madow oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee somalilan ayaa waxa uu sheegay inaanay waqti xaadirkan suurtagal noqonin inuu iscasilo cabdirashiid riya raac oo qaar ka mida siyaasiyiinta iyo salaadiinta dalku ay ku baaqayeen inuu iscasilo boqor fadlan inyar baan doonayaa inaan xoogaa yara idin clarify garayo ninka laga hadlaya cabdirasaaq riye raac la yidhaahdo waa nin lagu daray commissionka somaliland ee doorashooyinka qabanaya haddii aad la socotaan dee siyaasadoodan qarmuun anigu damba kama yeeshee ninkaasi qabiil ahaan waa soo jeedaa habar jeclo ninkan boqorka sheeganaya boqorkan halkanna dee isna waa habar jeclo marka waxaba waxay ku tusayaan inay tahay qabyaalad saddexda xisbi iyo saddexda reera haysta mooye cid kale inaanay meesha jirin afkiisaasu ka cadaynayaa bal daawadoo si wacan u dhegaysta ada guddoomiye ee labada xisbi ee mucaaradka ah siday hadalka u dhigaan weeyaan qaabkii ay u wajaheen soo xulistii commissionku wuxuu ahaa qaab ay ummadda somalilan oo dhani ay ka bixisay dareen aada iyo aad ay u dhibsadeen. Waxaa la filayey maanta doorkii xisbiyada mucaaradka ay actifka ahaan lahaayeen ama dadku si caadi fadaysanay u taageeri lahaayeen ayaa maanta la filayey, laakiin magacaabistii ay commissionka labada guddoomiye soo magacaabeen ee mid waliba uu soo magacaabay ardaagiisii hoose, cabdiraxmaan cirana uu soo xulay reerkiisii hoose, faysalo uu soo xulay reerkiisii hoose, labadii jeer ay xisbiyada ay soo xuleenna mid waliba uu soo xulayay ardaagiisa. Dadku waxay filayeen inay dimuqraadiyadu korto, inay ka koraan guddoomiyaasha xisbigu arrimaha reeraha. Waxaa la yaab noqotay sala socotaan aniga beeshayda aan odayga u ahay Saliibaan Maxamuud Aadan oo guddoomiyaha guurtida ayaa ka soo jeeda, labadii xubnood uu soo xulay midna ma ay ahayn reerkiisa. Hadduu laba beelood laba habar jeclaa isna soo xuli lahaa iyo in ay laba garxajisa soo xulaan, Somalilan maanta way kala dhaqaaqi lahayd. Laakiin isagoo qaranka u turaya wuxuu ka xishooday Saliibaan inuu soo xulo, isagoo weliba xisbi u taagneyn, shacbigu inuu doorto aan doonayn maanta
gudoomiyaha guurtiya wuxuu ka xishooday inuu laba ardaagis soo xulo weliba isaga ku horreeyey wuxuu soo xulay laba beelood oo aan beeshiisa ahayn buu soo xulay runtii waana ku hambalyeenay waxaan filayay gudoomiyaha faysal ama gudoomiye ciro inay maanta beelaha kale maadaama ay kolley beeshoodu ay yarda ugu badnaa ay siiso inay beelaha kale ku kasbadaan waxaa la yaab noqotay iyagoo beelahoodii soo xulay ninkii annaga beeshayada laga soo xulay beeshayaduna waa la garanayaayo somalilan waxaweeyaan ohio bay maraykan ku kala badiyaan baa leeyahy beesha habar jecle miisaankeeda iyo codkeeda midna wax gorgortan gala maahayba waxa lagu kala badiyaa xisbiyada waxaanu filaynay inay u kala horeeyaan inay beeshayada soo xulaan maadaama ay beelahoodii haysteen hadday hoos ugu noqdeen ardaayadoodii ninkii beeshayada laga soo xulay ee madaxweynuhu ka soo xulay inay soo farageliyaan oo ay weliba haddana yidhaahdaan mudaharaad baanu kaga baaqaynaa oo ay ka dagaalamaan oo faysal oo kale arrinka inanta ee xisbiga ee madaxweynuhu soo xulay dib buu uga joogsaday wuxuu labada gacmood faysal isugu geeyey inuu ka dagaalamo riyaraac cirana labada gacmood wuxuu isugu geeyey inuu ka dagaalamo riyaraac annaga ka beel ahaan abar jecel qabyaalada lama tuso loogama sanqariyo dareenkii xildhibaanada beesha abar jecla ay ku taageereen way arki karayaan inay dareen ka qaataan bay ahayd abar jecla maanta qaabkii doorashada dowladda ay u dhacday in badan ba anigu ku jiro ayaa xukuumadda ka goos qabsatay oo aan waxna ku darsanin bannaanka ka joogtay hase yahaasee faragelinta maantana waa laga yaabi lahaa hadday wax kale maanta ka hadlaan inay taageero badan oo beeshayada a ka heli lahaayeen mudaharaadka ka muuqan lahaayeen laakiin arrinka lagaga hadhay waxa weeyaan nin reerkiisii u tashaday inuu reer kale farageliyo oo siyaasadda wax ka doonaya waa arrin foolxumaa wey waxaa kaloo masraxiyad maanta cajiiba dhigay ninka la yidhaahdo saaxiibkii faysal cali waraabe faysal cali waraabe madashan uu sheegayay isagaa sameeyey maskaxdii ka dambaysay buu ahaa wuxuu sameeyey markiisii ilaahyay lala dagaalamayey madashani waxa weeyaan waa madal ka kooban beelaha habarmagaado somalilanta kalena aanay ku jirin habar jeclena ku jirin marka maanta inuu yidhaahdo haddii aan laba leeyahay wax dhexdhexaadin gelaya madashii iyo xisbiga yagii iyo ciro oo aanu u aragno inay tahay madaxweyne muuse bixiin culays lagu saaro riya raac waa arrin runtii ah lucbad sakiira oo aan ciidana liqi kar ahaynin waxaan leenahay hadday bahashu reera tagnatana habar magaadle dhexdhexaad ma noqonayso habar jecle madasha waxba kuma leh labadan xisbina waxba kuma lihin riya raacna ma diidi karaan riya raac waa nin habar jeclaa miisaanku ku soo galana waa ka beeshiisa beeshiisuna way wadataa kuma kala qaybsana muuse bixi haddii cadaadis lagu saaro riya raaca ka noqdo kama noqon karo baarlamaan ba ansixiyey cid ku qancin karaysa isriya raaca u isu soo casil oo u humbaalayn karaysa u hanjabi karaysa muuse culays ku saari karaysa ma jirto mowqafka reerka siyaasadda reerka codka reerka cid igaga daba hadlaysa ma jirto anaa ka hadlay riya raac waa xubin sharciyad ku fadhida baarlamaanku ansixiyey dhaaratay halkaa taagan waxaan odhan lahaa walaalahayga dimuqraadiyadeennu haysana waa dimuqraadiyad lebeeba maaha tan caalamku ku shaqaysto oo kale bahal la jiifiyaano bannaana weeye bahal la rogrogo weeye kelmaddii labeeb waad maqasheen soo maha waxa weeye hadhow aniga layma raaco afkayga kama iman nin goobaana oo gartiisana qaataa kelmadda labeeb waa kelmad aad u qariban labeebkuna waxa weeye waa dhadig iyo lab isku jiro ilaahay isku dhex abuuray
af ingiriisigana hermaphrodite baa lagu yidhaahdaa iyo biologyga qofkii doonaya waad baari kartaa. It was not my speech. It was not my intention. And ma keenin mana oran laakiin boqorkii isaaqa ayaa yidhi siyaasadda dimuqraadiyadaanu haysanaa waa labad buu yidhi. Waa nalaysiin dhegiina ku maqasheen mar labaad baan idinku celinayaa. Mowqafka reerka, siyaasadda reerka, codka reerka, cid igaga daba hadlaysa ma jirto. Anaa ka hadlay. Reerra waa xubin sharciyad ku fadhida, baarlamaanku ansixiyey, dhaaratay, halkaa taagan. Waxaan oran lahaa walaalahayga, dimuqraadiyadeennu haysana waa dimuqraadiyad lebeeba. Maatan caalamku ku shaqaysto oo kale. Bahalla jiifiyaana banaana weeye, bahalla rogrogo weeye, beelaha darfeed way aaminsanyihin wayna ka xishoodeen. Inaynu innagu kabaha isula soo gallo oo kala xishoon weyno oo isu hanjabno oo isu mudaharaadno yaa waa arrin aan suuroobeyn. Anu waxaan ku talin lahaa si odaytinimo leh, ama macaan ku laqa, ama qadhaadh ku laqa, ama si xarfaday xirfadaysan u qaata, ama si cadhaysan u laqa sanka idin daloola ninka leed hor yaraa. Cid bedelaysaana ma jirto. Waxaan oran lahaa waqti hayna ka luminina waddani xubintiisaa soo magacaabo. Xixxidashada beelaha ka mid baanuna haddii aan laba leeyahay ma diidanin. Weliba waxaan ku baaqaynay shir aanu isugu nimaadno beelaha iskaga raali gelino qadafkii hore ee siyaasiyan dhacay, waxyaalihii horena kala gaadhay inaanu isku booga dhayano. Shir burcaha baa jiray arrinkaasi. Faysal iyo u midaysan yihiin iyo ciro ee arrinta riyaa raaca. Faysal wuxuu yidhi qaranka laga talinaya. Qaranku hadduu riyaa raac yahay ya hadduu ku jabayo qaranku iyo hadduu ku kabmayo iyo hadduu isku raacayo cid ka noqon kartaa ma jirto. Dan baa reer guur ah. Waxaan leeyahay xubintiina soo magacowda Muuse Biixina humbaleyska reeraha hadduu cid ku jiifsado ama u dhiga nuglaado waqtigii intaan la ansixin bay ahayd, baarlamaanku intaan ansixin bay ahayd, maanta maaha. Anu waxaan leeyahay nasiibkiina walaalayaal ka qaada. Shacbigana haddii aan laba leeyahay cididiin ka nasiib rooni ma jirto. Reeracna nin haddii aan laba leeyahay dhaartay weeye, waa nin xubin commissionka weeye. Beelnimada ma jeclin maanta inay qabyaaladeen dhexdeenna ka bilaabato. Ma jeclin haddii aan laba leeyahay in Somaliland loo kala abtiriyo. Abtirsiyada ka daaya, beelaynta ka daaya, madasha iyo anagu Faysal Cali waraabe iyo ciro haddii baashu la qalluuciyo xabeer magaaldaanu u aragna xubnana kuma lihin. Labadiina xisbina idinkaa leh ama xambaara ama daadihiya. Codka beeshuna waa codka riyaa raac weeye. Ninkii beesha wax ka rabaa si cad waxa la yidhi ama gudcur baa laga cadeeya hadalka ama gabolo ya ama gudcur baa laga cadeeya. Waxa weeyaan annaga go'aankaygu waxa weeyaan go'aanka beeshu maadaama nin reer xisbiya aanay ku hadlayno aanay Somaliland isku xawaashayno dimuqraadiya muuqano haddii aan laba leeyahay uu yahay ya. Waxaan hubaa xubinta uu soo magacaabay ciro xubin wadaniya oo actifa oo dibadda ka ololeynaysay oo la yaqaanay wey. Faysal soo magacaabayna sanduuq kuma jirin mid wadaniya bay ahayd, mid ku ciida bay ahayd, mid ololeynaysay bay ahayd, mid loogyahay bay ahayd ya. Minagii reer Cali Geri baa isu askariyeyni buu ya isu xisbiyeyn mayno. Laakiin boqor iyagu waxay ku doodayaan in Cabdirashiid Raac uu ka tirsanaan jiray xisbiga kulmiye isla markaasina ololihii uu qayb weyn ka lahaa. Taa ma diidantay? Kuwan kale lasoo magacaabay mid aan ka wadanina wadani buu ku ololeynayay, kana Faysal wuxuu ololeynayay ucud buu ololeynayay. Anu Faysal Beerson iyo saaxiib aan waan wada hadalla. Waxaan ku yidhi nin habar jeclaakeen tiribka xisbiga aan wax isku darsanno. Wuxuu yidhi adeer reerkii igu tabcay ya mar walba ila dhacayay iyo ololeynayay baan keenaya.
kibo keenay ma wax bareera aad baan ka hadlayna been aanu ku hadlimayno waxa weeyaan nin waliba waxa weeyaan run ahaantii Cabdirashiid ya wadani uu ahaan jiray uu ka tigay ya kulmiyana mar uu ololay qof aanu ciid u codaynin ma jirto qof aan ciid Soomaaliya aanu ololaynin ma jirto ya Faisal ina kan uu keenay waday uu ciid buu ahaa kan uu keenay ciirana waxa wadani buu active buu dhaqaal u dibad ugu ururay anaga isku deegaan anaga isnaqaan marka waxa weeye waxaas waxa la wax ka cabaya ma jirto maanta waa xubin dhaarsan riyaraac baashu waxa weeyaan iyaga riyaraa u rogay waxa la awlalka ninka xumeynayaana wuxuu u rogaa baa la yiri xagga feer uu sareysiya ka hagaajinayaana xagga baruurta leh cad buu sareysiya quruxdiisa muujinaya xisbiyadu iyaga qaawiyey iyaga riyarahoodii keenay riyaraac mabaanu kumaanu ma fikirin laakiin qaabkay u adreys gareeyeen qaabkay u weerareen waa qaab cad waa qaab reernimo kamana yeelin in siyaasi badan oo hadashay ama madax dhaqameed waxay sheegeen in xalku maanta ku jira Cabdirashiid Reeraac isla markaasna xubintaas iska cislo aduna waxaad leedahay Cabdirashiid Reeraac Ismaaciil Siliye haasha Ismaaciil Siliye kumana u dhacoba kuma dhaco inuu iscasilo awood uma lahaa inuu iscasilo cid ku cadaadin kartaana ma jirto xalkuna hadduu yahay Cabdirashiid Reeraac Soomaaliland ku kala tagayso ha ku kala tagto maanta ha kala dhaqaaqdo waa gardaraan u aragna haddii ay qabyaaladda laga dayn waayana komishinka oo dhan ha la casilo muuse salebaan waxaanu inaa weliba laba habar jeclaa soo magacow oo islamadu ah xeerada salkeeda lagu hordayay qabyaalad baa lagu hordayay dowladnimo ciidanuma horoddo xisbinimana ma socoto idina ku soo celiya laba kale oo reerkiina anaga riyaa raac baan ka haynayna waxa weeyaan aadir meesha waxa weeyaan looma jeedo riyaa raac raggaas uu la mid yahay la ansixiyey raggaas uu la feer yahay isla ma yeelay anaguna ma yeelin Soomaaliland kuma raali gelinayna waxaan dawo iyo gar ahayn mudaharaadadan ay xisbiga wadani ku baaqeen maanta ka dhacay gobolada qaar adigu sidoo aragtaa anigu mudaharaadada ma aan arkeynba shacabiga taageertayna ma aan arkeyn run ahaantii ya tii loo taageeri waayeyna xisbinimadan iyo mucaaradadan ciidan nagama badiso ya waanu ka maquuranay waanu diidnay riyaraac baa loo jeeday xisbinimo looma jeedin qarannimo looma jeedin Faisal maanta wuxuu ku adkaysanayay qarannimadaan ilaalinayna qarannimadaan qarannimada ma tar reerkiina taad ilaalinaysa yaa weyn reer oo dhan ilaalisa absolute wax suuragal ma boqor inta badan waxa tii salaadinta aadka u waaweynay Soomaaliland inta badanna laga dambeeyo in maanta dadku waxay isweydiinayaan talo markay muuqaalkaaga arkaan boqorku xaguu jinjirsay bilii wallahi xagaan u jinjirsay aniga waa loog yahayoo musabbiixii xukuumadiisa iskuma wanaagsanin Soomaaliland oo dhan baa og mar aan u ololeynayay ama aan taageerayay ma jirtay nin baa wixii cawlcawla maxay isu geeyay ciil baa isu geeyay raggii aanu haddii aan labaleeyay maanta laygu tirinayaba inaanu wada sheekaysano ama bunka aanu wada cabnaa markay intii wada joogtay kala reereeyeen ya iyagana ugu khasbayay inaanu taageero iyagana ugu khasbayay ya waxa muuse noo ogol yahay noo diidan yihiin ya imuusan waa maan leenaa ya marka xalku halkii ku jira maanta si waxay leeyihiin mudaharaadadan ay ku baaqeen xisbiyadana si ay u baaqsadaan xalku wuxuu ku jiraa baarlamaanka waxa uu ansixiyay saddexdii oday ee soo magacaabayay komishinkana haddii aan laba afartii oday ee soo magacaabayay nin walba intiisii keenay ninna intiisiina lagu faragelin nin walbana intiisa lagu raali geliyo baarlamaankana loo daayo talada waxay ansixiyaan sharciga dhigo laakiin ninka li baarlamaankan ka weyna wixii dastuurka aynu ku dhiganay haddii aan labaleeyay mid waliba qof waliba xaq u leeyahay ciduu keeno cidda ka hortimaada iyada cirka roobku ya waxaan Faisal ka xumaanayna ama cirka ka xumaanay iyaga maanta baahan iyaga ordaya doorashada dib dhacaysa iyaga ka dib dhacaysa wax laga yaabaa maanta baarlamaanka waxaan filayaa anigu inuu mucaaradadu basan doonto iyo xukuumadan ee jirta haddii ay tartan ka dhex dhaco waxay ku waayaan waa wax iyagu iswaasiyey wey iyo wax iyagu iska dib dhigeen niman waaweyn baa ku jiray imika kale erga waa gud madaxweyneyaasha ku-xigeenadii hore dalka soo maray in madasha wada tashiga in meel la oran karin hadalkaagani kabriid buu kusii qabanayaa in mar kale dabu istaarmaan khilaafkii adeer marka Soomaaliland la dhexdhexaadinayo cid dhexdhexaadinayso yaa beelihii harti kuma jiraan samaroon iyo goboladii ciise kuma jiraan dhexdhexaadinta yaa waa beel qura waa habar magaadle waa madashii
يا قيد اللي أشكتونا يا ندي مدحوين ولا فتزوا حبر مجادلي يا إيهنا لي أبتويهم بنارك يلا يا دعاي مدحوينك حين كان آذوش على هاي والوان واحترام عبد الرحمن لكن ده وحوي و وحوي و ويكوخ رحين يينون يا أنا كبيلهان يبيلها كري تونا يدو قومي شرين مذا شطان يو حن بيش ربوق أيه يو حن دحل سمو قني طربان كي يقرع وينو هدي على بلي هاي يكو هجاي شسنا يهدي على بلي هاي مدعيش كيسي وده قوم إنه نغني وحرف ده كده يشري حسب ده دحل ده وينو فيصل طربان كوا صوت مي يا ما ها وح هدي على بلي هاي نحن حادين أو مغطى وسمال لنا أردن تاي oo Soomaaliland haday is qabatan waxa weeyaan cid waliba ka muuqata talada cid waliba inteeda ku yeelata waxa een naafci karaya ma waxan cid ha way salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatuh soo dhawaada mar labaad waaniga ku soo noqday waxaan u maleeynaa maamadi waxa ay nin raga ama gabadh dumar ah ama macin qof fariida oo maqlaya doqna de loo sheegi may وحان آدي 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 آدو بحناه قوليه ساك الله سعانو كمدهر آدي بورا مانا كمدهر آدي إيه أمدهر آدي إنما كا المادير تهيسا تهيس حيستا إيهيه وحا أوقار كايسكو حيستا تدك كم مرار دلعسانة كمدهر آدي أيان جروان ودميركو دو سدو شقايه وروحه كوجو ترى محيطها هذيك صدق هذا حسبي صدق هذا حسبي قرنا إلا الشيخو صدق هذا بويسا والله بده رير إني كأوضي جو الشيخ وهابر مجادلة يهابر حبوشت يجا كلاله يجا كلاله إنت كلاط راح ذا مشرت حسبي اللي ورسجلي يدل بانتي مشرو حسبي كذا برسية عيسى اللي هاي مشرو حسبي إنما كجبوية وضنك كضيع عن اللي مشرو نما كايل ما ديرتا باي سايستا واد مغليسينو كوميشنكا قبل جيسوا عيد كلو كجرتا ما جرتو و خوي ري ان لبا هبر جعلان كينيا عيرانا كان لبا هبر يونس سوبركت موسى نا كان لبا هبر اولا و تدبا ايو وي ميشو و قاتي مد مشي و سيدا اي كو ديسان راي و سيدا اي تاهي و سيدا درينك ميشا كجيرا اي جيرين سودن كا سنودود اي لوو شقينيو عينكا حتى ما دوهنو الا دليو كدربانك يني كذا ما وحن جعل الله ساكن رقي ماشي يغ موقري ان غرب صار دخلا كسو ودح دانو سوق كنيكي انا دربان نغرا له تاسا قروح بدنا الله صور روح بدنا باي سو بهلها بل محادو نيكي نيسين يا دو دغالميسين يا دو عريسنيدن عبركو الا 2007 و اديكا كسارنا قولكم ماض لهين هذاكم ماض لهين لغوما غلين تعبير الكلام freedom of speech lagu ma ogalayn ina tala keenta lagu ma ogalayn saami qaybsi kuma jirin illa iyo midiin waxa uu dulmaray Cali Khalif galay ba saddex sano ka hor idin yimid oo idinko dhohano iska duleysay yiri war saami ba idinka maqan saami gar aad imika hadal haysan Cali Khalif horti ma idinan hadal hayn ma ba idinan ogeyn baynu idinka maqan yahay waxaad moodaysan sida tan in ilaahaydin abuuray oo ilaahaydin abuuray in saqdin taliyo idinkuna jaqala u noqotaan وريا إلهي قومنا مدلي هدانا يجوز دلي إذن كإلهي دلي ويدستي بلا درفية الله وشجعه إذن كدلي جاية درحمة الله اسمه ضي إذن كهل كأتى جنتين سلقي وحلو ما ما هي شري ما ما ذي سومالي ذا إذا حلو رين شري لا هو اللي بشيل الكايس دكتور الله جورعة والله هو هنتيسة أحمد لندر وكذا بورسية نربان تو هنتيسة ده عدات هيبا عدات هي إلا ما تهدي سياق شو كانوا ببرمي الله سعرات بالدربان لقى قراءة قديت إسحاق والله ودد اللي هني بالله يا الله يا ولي بقارن درجرة شيء غير أنت تبيه لشهر استعانا نشارين شملس عادي أتبنى وهم ورني كرجع قديت ولا هي وكلن تا مبدأ وسق ولا هي وكلن تا فكر وعقلي سك كأنا وكلن تا وحيس ودي أنا جدًا تيدو معي كتشرت أي جدًا ترير كييو ي دكان كان كيمد نكرجي شلمات يا رمال لوجا قرا دني ما دي سماسيستو تيرتان كي سماسيستو نصيب در نصيب در وحوجا ير أكبدش الروس عري
maalinta doonaan laga doonaan lagu qarti lagu qadinayo laga goosanayo waliba lagu bahdelayo lagu caayo suxun lagu baabiinayo. Waalaykum asalaam walaalayaal. Markaa maxay u jeedeen dadkii reer lascaanooda maanta banaan baxay ee usoo banaan baxay qadiyadda ciro, qadiyadda wadani, qadiyadda garxajis? Waay miyay ku kala xigaan garxajis iyo awal? Miyay ku kala xigaan garxajis iyo habar jecle? Miyay ku kala xigaan habar jecle iyo garxajis? Miyay ku kala xigaan habar jecle? Adiga maxaa kugu jira? Xageed kasoo gashaa? Xagee baad kasoo gashaa? Maxaad se ku leedahay qeybta inteleg baad ku leedahay oo aad difaacanaysa? Ilaa ninka haddaad aragto isagu dagaalamayo waa nin wax difaacanaya isagu leeyahay oo wixiisi khalkhalgaleen. Where are you? Waxa uu ninkaasi caawa oo dhan hadlayay meed maqasheen isagoo idin soo hadal qaaday. Simbole wuxuu idin soo hadal qaaday markii su-aasha la weydiiyey, la yidhi khalkhal baa wadaa oo guddiga madasha iyo maxaad u diidaysaa? Automatically wuxuu yidhi guddiga madasha hartina kuma jiro, gadabursina kuma jiro. Idinmuu hadlayn isagaa dantiisa u hadlaya, example buu idinka dhiganayaa, hadalkiisa ayuu ku jidaysanaya. War yaa caqligii noo shaqeeya? War dadna waad ka dhimateen, war dulli baad noqoteen, war wax laga yaqiiqsoodaad noqoteen, war wax soo hadalqaadkiisu xitaa xishood galay baa tiinad. War isla yaabo, war kamaradahan iyo waxaan aad soo taagaysaa reer raascaanoodu, warka xishooda. War hadda waxaad adduunka kusoo koraysaen ma jirto nimankii niisu tegey, islaamahana guryaha kasoo kiciyey masaakiinta ah, waxaad soo koraysaen ma jirtay? Qof walba waxaad u sheegaysaen inaad dad dhintay tihiin, idinka outproof garaynayay dadka na daawada ceebtayada daawada dad wax yar la siiyo oo sida aydciya baanu nahay, na daawada unbaa micnihiinu ahaa, wax kaloo ahaa ma jirto. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Garan maayo maskaxdi inuu se u shaqayso. Isagiiba khaadka kala jooga billaahi, xageeba adiga kaaga banaanaad ka geli kartaa? Waad maqlaysaa say kala liyihiin. Ninkii boqorkoodii baa wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi annaga nidaamka iyagu waa nidaam labeeb, bal aniyo labeeb sidee baanu markaa waxo qaybsanayna? Aniga ilaahay dekar buu iga dhigay, dekar buu allah iga dhigay, amail straight baan ahgaay anigiyo hermafrodite sidee baanu waxu qaybsan karnaa? Wax dhadig iyo lab isugu jira oo hal qofa sidee baan anigu markaa mawariya baan ugu yeedhaa mise nayaa baan ugu yeedhaa? Waa boqorkoodii baa sidaa yidhi afkiisa, waana idin dhegaysiiyey ee uu yidhi annaga nidaamka iyagii duqradada iyo wax iyagoo dhan waa labeed buu yidhi. Xaggee aad markaa ka qabsan kartaan odhin iyo xeradin iyo xininti? Xaggee wax ka qabsan kartaan? Igu shubo weliba raqiisa weeye, wakaala igu shubo oo raqiisa. Ilaa nin baaba yidhaha million dollar igu shubo, million dollar hadaero waan ogaa aniga iyo caruurteeda iyo isirka oo dhan inay maasha allah ku noolaanayaan for the coming years, laakiin $1,000 iyo kaugu badan haddii la siiyo 5,000 ama gaadhi la siiyo ayuu wax walba siisanaya, naftiisi iyo wax walba. Edo waa ku salaamay, long time, long time edo, amal waa ku salaamay edo. Soo maydina fahmin marka adeero maanaa waalan sacadan baa laga heesaya. Akhbaarkan reerkan ku dhacay waa maxay? Reerkan aan anugu kasoo jeeday dhulbahanta la yidhahdo in kaartan ku dhacday xaggee uga timid? Maxay galabsadeen? Maxaa maalin walba gruub xunoo dulliyo saqajaar oo dhintay oo waday inan gumeed miraantay meel bannaan usoo baxaan kabarad inta u yeedhaan ay taageerayaan nin hargeysa in adeerkii ay isku haystaan? Maxaad u kala raacay? Bal maxaad u kala raaci? Xaggee baad ka geli kartaa adiga kuu bannaan? Daaqadda ka dalosha wati waxa keliya aad ku quusan kari lahayd. Nimankani markay istaagaan annagu haddaanu reershaqa saxaaqnahay, macnihii waxa weye warniyow ka bax meesha, kuma baahnin, waxaanu kaaga baahnay ma jirto. Waxa aad iyo aad ii dhibtaa dhulbaalta haddii la Puntland ka sheekeeya 100 gubeed baad arkaysaa, ma jarteen kacaaya iyo wakano Maxamuud Saleemano ma jarteen kuma dhacaan inay tan wax ka sheegaan.
وكوان بصوتي يدلي كوغل معك ولالك كديد كنابك هيجي هدي عيدك ويالانا شو عيد كلك وميسنشو ولا الكائن وميستا يا كونك سنان لي صحابي هو بكون حريص الله ارحم بك ويالان الله وهدا قميش اللي قميش ديد دينا قميش الان بحده ان قمدو ديد دينا ان قمد نوكا بحده محد ولالك وديد يسادو قعرانش حاول لك الى عورك اغدغ تغني دبكاب تغني تغني لك ودله الهيكم غرغيرو الهيكم غرغيرو تغني الهيكم غرغيرو اذا غرغاري ماي سيده اد دليسنت ما ولغي دليسنانيسان انت عاد وسو بنان بحيسان ما حد او سو بنان بخي ويدن مدينتا دول بحالته ما حد تا اورادين ويدن افري 10 كي نغراد مد بمل فدي ما حد مدهراد ويدن اورن ويدن غراد نو نكون ميسان الا تسو تبا دمبشه دم ميدهب لايو ود ايي يا دراي يا كشرتان او ادنا هوغامسان او طريق عدو انه مرات نو جيخدان ما حد او غران ويدن انت اساقد او نيكينسان ولا بنتو غير بصار نحد كسو خدي سوق اسو دحتاجيسان واي ور واي ور حقي بعد لادين قال لي دين دولي الله ما ديدن كبر ريبه واتس رونج ود يو ور عيب مي انا هين ور مي انا هين هين ور مي انا عيب اد انا نوكسان iyakuu aad dhasheen iyo kuu aad u dhaxdeen iyo kuu aanu anagu dhalay doona iyo kuu aanu dhalay iyo waxay sii dhali doonaan soo maaha ihaanad iyo sharaf darraad u reebaysaan ilaa ninka rag ee mudakarka noqdaa wuxuu ka fakaraa war waxaan aad ku hadlaysay actionka aad maanta samaynaysa maxay ugu sugan tahay kuwa dambe ee ka dambeeya maxay ugu sugan tahay matadaada iyo maxastaada iyo duwarkaaga iyo adicaarkaaga iyo magaraansa iyo sharaftaada maxay ugu sugantay deegaanka aad ka timid miyaar ma war miyay soo kacayaano maanta maxaa cunaa waryaa waxay siiyaan waxa doora ku idhaahdee de maanta idin maan gafin haddaan idi Ethiopia xaaladu dhaqan bay leedahay marka qof ka dhinto caado waxa waa 7 maalmood inay u ooyeen qofka morning time ba leedahay waa 7 days ma ooyi karaan marka dad bay soo kiraystaan qabiilo u raagan la yiraahdo garaansa iyo iyo oromadan deedda hadda isxoreysay iyo bay keeni jireen intii lacag siiyaan ayay oran jireen gurigayaga hortiis hadda guriga xitaa lama soo geliyo dhirka dibadda la orsafaalkaasi jibsanay markaasi 7 maalmood halka baayay balanbalayay hoognayay dhulka isla dhacayaan ciid isku shubayaan kaba isla dhacayaan waka dhulbaanta halkii galay bal erro maxaa idinka galaya rimiis iyo xafiiska laga xiray ma yanniki saddexaad ama labaad waa habar jeclo waniki loolin jiray gaabna xirsi loolin jiray bal meesha aad ka soo gashaa maxay tahay bal ilaah baan idinku dhaashay meesha aad ka soo gashaa maxay tahay warmiyadiinaan xisho warmiyadiinaan dawqan warmiyadiinaan wasuusin warmiyadiinaan khajilin warma sunbatiin miyadiinaan dhiig iyo uus lahayn miyadiinaan dareen lahayn reer la sacanoodo war maxay idinka khaldan ورميدنا الله قبغي ورميدنا دا سلام عين سبحان الله سبحان الله أدبا نقحوما انت لانكو ختم اياه سبعا نقشت وندرا وحا الله ليوحي هايستو وشار قرية ودرا بل انو ان الله دمير كودو توسي داد كان اوه دنتين داد توسي او نولانا يما دمير كودو نكعي Oh,
وديين بيدا يعلى توسيو طبوشي كذورة تاي مددبا Thank you.